waxayna u sheegeen saxafiyiintu inaanay awoodin inay soo bandhigaan oo ay baaraan tacdiid ay geysanayaan booliiska. Dadka hubaysan ee awoodda leh oo qabaa'ilku ka mid yihiin oo dadka mas-uuliyiinta xilalka haya ka mid yihiin. As a media waa saddex qaybood. Horta kow, media laftiisa, inkasta hadda aad mooddo inuu xarkaha goostay oo sidii la rabay uusan ahayn, ciidanka iyo dadka iyo dowladdaba oo kaamirada cadow ma arkayaan, kaamirada ciidanka qabsadayaan, kaamirada majeel. Xogta la raadiyay hadda saxda ah iyo xogta faagga la raadiyay waxaa xoog badan ama wariyaasha qaar u sahlan midda faagga oo abuurto oo ah nooc Cabdiqaadir ku weerba isagoo iga doonaya maarata waraa iga wareejin inaan kusiga qaato. Mararka qaarkood xogtiio waxaa lagu siinaa oo waxaa la siinaa warbaahinta la siinaa aan sax ahayn. Marka xog saxa in dadweynaha ay gaarto meesha laga sugayo, xog khaldana mararka qaarkood gaarisa. Media waa saddex qaybood. Horta kow, media laftiisa, inkasta hadda aad mooddo inuu xarkaha goostay oo sidii la rabay uusan ahayn, oo qaybo badan oo mediyihii magaciisa wata laakiin aan faafreeb iyo xogtooda aan lagu kalsoonaan karin, isteeshina rajister ahoo dowladdu u diiwaangashan wixii ay hadlayaan loo raacan karo aysan ahayn oo weliba laga yaabo inay ka saameyn badan yihiin ayaa suuq ku jiro, taasaa keenta marka in xogta lafta laga qarsado iyo dowladdii iyo hay-adihii xogta laga helayay oo iyaguna baxsad ka ah mediyihii ama ha noqoto musuq maasuq ama ha noqoto inay ku aamini waayaan xogtii. Xagga mediyahan waxaan dhihi karaa gaabis baa ka jira oo dhankii dabagalkii saaxiibadeen Shaatix iyo Ustaad Cumar ay ka sheekeynayeen duruufo jira awgeed inaysan awood u lahayn inay dabagalaan ama fasilitiga ha noqoto ama xaaladay ku sugan yihiin oo dhanka amniga inay wixii u dabagalaan ha noqoto iyo dhankii dowladdu oo sasbagta ka qabta ood mooddo inaysan wacyigelinba ka haysanin dhankii warbaahinta iyo dhankii hay-adihii iyo ciddii kale xogta ay quseysay oo iyada laftoodu u arkayba inay maslaxad u tahay in laga mashquulo oo iyaga aan la soo raadinin oo iyaga laftoodu jiro galay. Laakiin ilaa iyo xad dalkeenna iyo xogteennu sida ay shalay ahayd iyo say maantahay farqi baa u dhexeeya shacabka oo iyona hayna shacab waciisho idin sareeya oo fahansan muhiimadda media iyo latab. Qodobka saddexaad, xaaladda amniga ee dalka ka jira iyana ida qayban karta. Tan afaraad, ma islaa xog yari jirta maadaama un state building ka jirna oo wadanka hayna wadan idin horumarsan xoriyadda kadib dagaalo iyo dowlado oo markaas yani sida la kafadaayo oo dowlada rayid aan hayna. Marka tan shanaad, may islahaa maran habaabin ama saxaafada naftirshee suubiyo mise iyo narrative lan abuuray narrative oo xogta saxdaha aan hayn oo soorsigii markaas warbixinada la kahala fadi iyona ciidanka iyo dadka iyo dowladdaba oo kaamirada cadow ma arkayaan, kaamirada ciidanka qabsadayaan, kaamirada majeel. Arrintaas oo iyana dhib badanka kooyaa sida hadda oo agaasin burhaan sheegay kaamirada yani ciidanka iyo meel aseetooba baaritaanka laha marsiya wada argaana. Xogta la raadiyay hadda saxda ah iyo xogta faagga la raadiyay waxaa xoog badan ama wariyaasha qaar u sahlan midda faagga oo abuurto oo ah nooc Cabdiqaadir ku weerba isagoo iga doonaya maarata waraa iga wareejin inaan kusiga qaato. Waa wax cad oo saaran eedaasna aanan wada qaadano waaye. Hadda saacan la joogo waxaa socda dalka ka socda dagaal u dhexeeya dowladda iyo dadka shacabka iyo Al-Shabaab wasiirada ku sugan goobahaas wax raadiyo ma jiro. Macawisleydii dadkii naftigooda isla qaama ee dagaalkaas u soo jeesto dhibaatada lagu hayo ceelasha la gubay news ahaana loo daayaa, laakiin iyadoo la baaraayo lagu mashquulaayo ilaa hadda aniga ma arkin. Waa xog furan hadda u baahan xataa in la raadsado. Laakiin haddii baasha ay tahay mashruuc oo maanta meelaha iskugu nimaanay alaabta inta laga doodo kaliya dowladda madfac lagu rido meeshaasna looga dhaqaaqo wax oo maaragtay wanaagsan maahan. Dowladdu ma dhahaayo waa wada okay ama nadiif saan wada ognahay dhammaanteen. Dadka aniga hadda ka mid ahay waxaan ka midnahay dadkii dowlad la-aanta kusoo koray. Dowladdeena maanta qaarkeen u shaqeyna qaarna warbaahintii u shaqeeya. Waxaan rabnaa hadda wasaaraddeena, wasaaradda faafinta, waxaa wasiira joogo oo aad khabiir weyn ah. Hadda la diyaarinayaa oo aan diyaar u nahay in la dhiso guddiga
warbaahinta qaranka oo kaasoo ka mid yihiin inta badan ay ka imaanayso 900% warbaahinta madax banaan iyo arrimaha bulshada oo la kala saari doono naftigeeda wariyaasha wariyo ma tahay ma jiri doono nin walba waxaa jirta hadda anay hadda warbaahinta shaqooyina u diraa waxaa kusoo wacaya nin ma taqaan meesha ka socda hebelow waa kulay facebook oo koobay waa ama youtube asiga leeyahay waa ninkaan aweysa aqaano iyo ninkaas isku meel ma geyn karo amniga daraadis wariyaashii aan la hadalnay dalka oo dhan waxaan malaynayaa baanalka inay muhiim u tahay waxay noo sheegeen caqabado waaweyn waxaa ka mid ah in aysan awoodin inay ka hadlaan xadgudubyada loo geysanayo xuquuqda aadanaha masalan weerarada galmada la xiriira ee lagu hayo gabdhaha iyo dumarka soomaaliyeed kufsiga iyo dhibaatooyinka badan ee lagu hayo dumarka iyo caruurta in wariyaashu aysan ka hadli karin masalan waxay noo sheegeen saxafiyiintu inaanay awoodin inay soo bandhigaan oo ay baaraan tacadiid ay geysanayaan booliiska dadka hubaysan ee awoodda leh oo qabaa'ilku ka mid yihiin oo dadka mas-uuliyiinta xilalka haya ka mid yihiin waxaan jeclaan lahaa in ay joogaan baanalka booliiska sida hadda la sheegay way soo socdaan laakiin waxay fiicneed inay bilowgiiba nala joogaan tacdiidaas dhammaan ay dhacaya waddanka saxafiyiinta kama hadli karaan waxaana dhibaatada ugu weynay tahay xogtii oon la heli karin oon maarata loo heli karin wariyaashu si sax ah waxay saamaysataa dhibanayaashii laftirkooda oo dadku ma hadli karaan muqdisho iyo gobollada intooda kale waxaa ka jira weeraro weeraradaasna wariyaashu iyaguna kama hadli karaan ma baari karaan waxaasoo dhan marka waxay keentay saameyn qallafsan oo ay ku yeelatay shaqadii wariyaashu ay hayeen oo ay u hayeen ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan nasiib darro 2022 dabaaldegeenu wuxuu imaanayaa iyadoo ay caqabadahaas oo dhan ayna haystaan midda noo taalla marka waxay tahay in dhammaanteen aan u istaagno sidii loo heli lahaa loona difaaci lahaa xeerkana loogu dari lahaa helista xogta xeerkii difaaci lahaa oo dastuurku uu sheegay in la sameeyo xeerka warbaahinta ee qallafsan ee hore aan u diidnayna dib loogu noqdo oo la hagaajiyo si loo helo ama u jideeyo helista xogta guud ahaan waddanka bulshada rayidka waxaa saaran kaalin gaar ah oo ay tahay inay dadaalladaas hormuudka noqdaan oo aysan ka aamusin caqabadahaas dhacaya oo tirada badnaa oo markii doorashadu ay dhacaysan aan arkaynay haddana weli ay taagan tahay saxafiyiinta iyo ururadoodana waxaa saaran iyaguna inay arrintaas u arkaan inay qayb noloshooda iyo xuquuqdooda ka mid ay tahay dadka deeqda bixiya ee dowladda taageerana waxaan u diraynaa baaq ah inay iyaguna barnaamijyada iyo mashaariicda ay bixinayaan oo ay ka mid tahay barnaamijka berita la saxiixi doono oo 78 million lacag ka badan ay dowladda maraykanku budgetka ama miisaaniyadda dowladda ku darayso waa in qayb ka mida lagu daraa ama loo qoondeeyaa in xuquuqahaas hadda aan ka hadlayna lagu difaacaa soomaaliya oo nabad ah oo xor ah waxay u baahan tahay daryeelka iyo difaaca xuquuqda aadanaha dal aan xuquuqda aadanaha iyo helista xogta qiimo ka lahayn noloshiisu kalena qiimo ma yeelan karto dagaalada markay dhaceen 77 markay dhaceen dadka xogta waxay u heli jireen marka laga qaab istaraatiijiyaysan oo dowladda laftigeeda siyaasadeeda maartay xogtaas marka dowladda bixinayso waxaa qaadayay wariyaasha marka ka shaqaynayay wixii mas-uuliyadooda aana maartay oo muxuu ahaa dowladda ka imaanaysa dabcan mas-uuliyadda dowladda maartay qaaday mas-uuliyadda wariyaasha dowladda qaaday sidii maartay lagu sheegay waqtigan hadda la joogo marka mas-uuliyadda dhan waxay saaran tahay xooggeedana waxay saaran tahay saxafiyiinta ay saaran tahay xogta inay raadiyaan soo helaan tififtiraan dadka u gudbiyaan marka helidii xogtii iyo baaritaankeedii iyo siday uga baahnaayeen uma wada helaan marka ani roo xogtu waxa waaye in la helo la tifftiro kadibna maarata dadweynaha maaratay loo gudbiyo oo markaas ay noqoto mid lagu shaqeeyo dadweynaha ay xog helaan masalan waxaa laga hadlaa abaaraho kale laga hadlaa abaarta hadda jirto kale si weyn wariyaasha uguma hadli karaan waayo meeshii in la tagaa la rabaa oo laga soo warramo dowladdii access ma bixinayso maarata information fiican ma bixinayso war fiican xog fiican ma bixinayso oo dhahayso maaratay abaarta sidaan u jirta ama wariyaasha idaa la rabo inay geyso meesha dowladda inay sixil qaanto ma wariyaasha meesha geyso xogta ay soo helaan amaba xog fiican inay wariyaashooda xataa dowladda u shaqeeyo warfaafinta u shaqeeyo kale inay soo siiyaan war sugan soo siiyaan taas iskaba dhaafatii magaalada yaa la laayahay in muxuu aha xog fiican la bixiyo
isbitaalada marka la tago kuwa dowladda COVID-19 markii uu dhacay oo dhacay culays ay ahayd in wariyaasha ay helaan dhibaato inay la kulmi jireenba bilqabkooda maartay khatar geli jiray inay maartay xog soo helaan leh waa la xiri jiray wadooyinka markii qarax dhacay waa la xiraa iyagoo xog raadinaya marka say xog ku heli karaan waa dabcan kaamerooyinkan haddana hor yaallo markay wiilashan ay tagaan meesha wax ka dhacaan haddii iyaga la xiro dadkii waxaa laga xiray xogtii loo diiday marka iyagana waxay raadinayaan xoga raadinayaan mararka qaarkood xogtii oo waxaa lagu siinaa oo waxaa la siinaa warbaahinta la siinaa aan sax ahayn marka xog saxa in dadweynaha ay gaarad meesha laga sugaayo xog qaldana mararka qaarkood gaaraysa afhayeen wasaarada qaarkood afhayeen ay leeyihiin waxay ku hadlayaan wasiiradooday la tashanaya maamulkooda la tashanaya xogta intaas lay ahaato meeqa waraa maqashan telefishinada kaamerooyinka maaratay aada ka maqashaan codadka laleeyahay intaasay sheegin saasay yeelin maaratay laleeyahay qofka maaratay mas-uulka xataa hadli lahaa marka xogta helideeda waxaa waaye muhiim waxay u tahay dadweynaha runtii dadku inay markaas ogaadaan waxyaabaha dhici doono oo dhan sida faarax sheegay in loo sii sheego si ay ugu baaraan degaan ama ay ugu xisaabtamaan dowladka qorsoon ama qorshaysan ama dhacdooyinka sida guracan iyo falalka sida guracan loo sameynayo haddii saxaafaddu ay ama ninka saxafiga ah uu isku dayo inuu baaro meelaha qaarkoodna uu information ka raadiyo waxaa waajib ah wixii la ogyahay in lala wadaago si dadku marka ay u ogaadaan cidii markaas xadgudubkaas ay sameysa marka faa-iidooyinka waa badiyihiin haddaanan xog la helinna waa adkaanaysaa dadku inay qeyb ka noqdaan mas-uuliyadda waxaa adkaanaa qeybta inay lahaanshaha markaas ama haddii ahaa laheyd degaankii ay ku nool yihiin waxaa ka jira haddii ahaa laheyd dalka inay meesha ay ka baxdo oo qofkii markaa uu noqdo qofki siduu rabo u maareeya noloshiisa marka access information runtii waxay qeyb ka tahay sidaan la sheegay go-aanaan la sheegay arrimaha xuquuqda aadanaha asaasigu ah waana mid aada muhiim u ah in dadku mar kastaba lala wadaago xogta haddii marka ay raadiyaanna ay heli karaan in mataqaanaa wixii ay raadinayaan in lala wadaago waddamada qaarkood waa ku kala duwan yihiin waxyaaba badan waxaa jira oo shaqi aan ahayn oo markaa siyaasaddu ay daneynayso oo dowladuhu ku kacaan waxyaabahaasita waxyaabaha cidda markaas u dhuunduleesho inay heli kartana waa sucufiyiinta waayo walowo ay inta badan dhibaato badan ay kala kulmaan haddana in arrimahaas oo khaladaadka dhacay loo fududeeyo aaday muhiim u tahay dhinac ka markaa ka fiirinana sucufiyiinta waxaa iyagana waajib ku ah habdhaqanka saxaafadda iyagoo ilaalinaya in xogo aysan hubin aana markaa dadka loo sii dayn oo aan dadka lagu maran habaabo iyadana aaday muhiim u tahay markii laga hadlayo xogsiinta ama xogelidda in dadku ay mar kastaba ay helaan xog la soo xaqiijiyey oo keeni karta markaa ka faa-iidaystaan dadkii xogtii helay.